ساكا يدون دمسي لا ضرادي لا شلي وحنا عنا جتاجين ميلا عنا جين عقفنا نجلسي ميلا انه لا تشادين مكان تروح بلا يدي ما هيو ادا نروح من هاي تدوينها نوكو كان عصدا سوق حسب جاي مجال ده هرجيسا او تلفزيون كي ستار ميكروفون كلا ده قاضي يا عبا شب لا نك موجيي دولة هوسي عاصمة ده هرجيسا تاس واي شيجين انك بربريان هل كان واي كو جن احسن جيرين تابد الكيدان انا يو سمين غوباي وقت حاضر كان كو جن احسدان وانا اي فرينو درين حكومة سوماليلاند وحا ويان انا ما تعبش وي من هلك كموجينا waxa weey ciyaalkeenu caana ku roganaynay ay baabuurteeda taaso baabuurteeda wataasa safay u taagantahay waa dhalay eeriyade askarta wayna xabadeysay wayna eeriday maayirkiiba saa u dhax taagan waana ooyayna waxa weyn halka caanaha yaran aanu ka shaqeynaan kulaks ka bixina oo nucaruurta ka baan nucaruurta masuulada ka bixina waxa weyn maanta xasuuqi ugu weyna ayaa nagu dhacay 28kii wax ka daran baa nagu dhacay siyaad bariina xasuuqaysi wax ka daran baa nagu dhacay askar baa bugnaana waxa weyn oo dumar koogiya saa noo riixaysa goob dhulka nagu dhufanaysa ka waalideed meel aanu ku raganaan weynay muuse bixiya waa rikan eeg musabixii qabto oo nala eego oo nala eego oo nala eego oo nala eego nala arko wana laga dul talaabsanayaa saaka iyadoona dumisay la daraadi la shalay waxna aan naga tagin meel aan nagayn cagafna nagalisay meel aan noola jeedin imkana la tiri waxba la idiin mahayo aad baan uga xunahay waxaan u doonaynaa si dadka kale baa wanaajisay meel walba u hagaajisay in anagana noo hagaajiso tuwanka ka gurayo lacagta ka qaadayo dawladda ku dhistay waa anaga kuwa meesha keenay waa anaga dadweynaha oo dhan halka fadhiya ee wada jooga ayaa waxa dhacday kuwa lagu soo horeeyay waa anaga dawladda ku ladantay ku joogtaa maanta haday taasi dhacdo dawladda saana si yarin joogaya midnimo jiro hadii maanta na laagaajin waayo aad iyo aad baan anagu uga xunay tarsana loo galay saaka dhibaatada dhacdayna yaan laga qoomayn hadhow toole xanuunada jira dadweynaha ku dhacay maxaan ku dhahdaa ayaa yimid ay yidhaahdeen wadanada laga aheen laga tirtiraya ilaahay baa wax tirtira inaga xanuuninama hayo cudurnaynama hayo ilaahowna haynoo keeni ilaahow inaga hay allahay wasaakiinta xisbiga joogta ee ka ganacsata ee intay subaxii timaado habeenkiina iskaga hooyata maxayda anagu gurina noogma yaalo xashiishna ma dhigno qurna kama xameen ma dhigno meesha marka anagu masaakiinta aroorti yimaada shandada yar baanu sidanaa wixii ilaahay nooga qoraanu qaadanaa kadib waanu iska hooyanaa marka anaga maayarki wuuna baabiyey dawladdiina wayna baabisay afar cishaba saasaanu wareegaysanayna dhiidka naga dhacaya ilaahay baa qiyaasa maxay ayda anagu masaakiin yar baanu nahay caruuraanu ku masaarifaynaa waxaanu haysanoo kale ma jiro haddii lana baabiyo waxaanu kaga maarana ma haysano halkaa umaanu taagnaanana inta ilaahay nooga talinayo halkaa umaanu taagnaanana marka dawladeeda sharafta leh maayirkayaga sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa masaakiin baanu nahay caruurna waanu ka biilinaa meesha hoos hala noo eego waxaanu nahay dadkii halkan deganaa ee ku ganacsanayay waan ognahay dawladdu inay nadaaf inay caafimaadka dadka iyo nidaamka iyo nadaafadda ka shaqeynayso waanu ku taageersanahay hase yeeshee waxaanu leenahay halkaa dad intaasoo boqol oo qoys baa yaalay oo intaasoo boqol oo meherood baa ahaa meherad walba dhowr iyo labaatan qof dhowr iyo labaatan qof ama dhowr iyo shan iyo toban qof baa ayay meherad walba ku seexinay dad masaakiin oo iska dan yara ahaayeen dad waxa weeyaan dumar boqolkiiba sagaashan dumar iyo caruur u badan weeye waa dad agoon iyo maati iyo curyaan iyo dad wada waalan wada haysta sidaa darteed waxaanu leenahay madaxweynaha golaha wasiirada baarlamaanka ay nooc golaha deegaanka maayarka caasimada war waxaan leenahay dadkani waa dadkiinii war waad halkaa gudaafada maanta aad ka xaadaysaan waa halkii shalay laydinka codaynayay waa halkii hadday madaxweyne tahay hadday maayar tahayba laydinka codaynayay weey waa halkaad ololaha u soo doonayseen weey waa halkaad kaabalaha u soo fuulayseen weey war ma diidanin in laga shaqeeyo nadaafadda iyo nidaamka ma diidanin raalli baanu ku nahay gacmaha ku guraa dad xashiishkaana tirahaanima halkaa ka muuqda waanu guraynaa gacmaha iyagaan ku guraynaa war laakiin waxaan idin leenahay war madaxda iyadii baa tihiin war idinkaa inta ilaahay ka sokayso ummaddan ka mas-uula war bil rabadaan baa soo gelisay war markii hore waa tiyo busaarada iyo balaayo dhammi jirta oo dadku aan la noo aftixin baa haddana tarina nagu dhahda imika ila xalay markaan dadka horeysto boqolaal qoys baan dabka loo saarin hadday tahay jaamacad loo dhiganayo hadday tahay jaamacad la dhiganayo hadday tahay iskuul la dhiganayo hadday tahay madarasad qur-aan loo dhiganayo halkaasumay dadkaasi wax ka soo wada saarayeen dadkaa wada maanta rag badan oo maanta wasiirada ama dowladda wax ka ah halkaasumay ka soo baxeen buulasha cawlcawlan ee halkaasumay ka soo baxeen war haddaba waxaan leenahay maayar gaar ahaan maayarka caasimada cabdiraxmaan caydiid war maayarkayga baata waanu ku ogol lahay waanu kula shaqaynaynaa ummadda adaa ka mas-uula inta ilaahay ka sokoysa
أنا مدحونه وصوكايا وراح نكايا مالك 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 مالك